الله أكبر. الله نحرستي كأن فردوسها كورابية وح أسقرا لوجو سمي حبالك ويا للديجان كأوبا عليه أو دع كونفورت عسمد هرجيسا مرحم حاتي محمد ديريه إيجا دارود وكم إذا هؤلاء شكالين توين كلها قرن كجمهورية سوماليلاند هرو مركيدة ينبديدة وحنا جناسة مرحوم كقيب قلي مدحونها كجمهورية سوماليلاند مدن مسبح عبدي شرقدون كقولها وكيل هذا حمنا كم إذا قولها وسير هذا تلياش إذا مدى قلب كسيدة مسؤولين حلل كل دوان كحي حكومة ترضى هيسا حل دبانو أضيال مدح دقمد علم أودين يددوين تربضن مدحونها كجمهورية سوماليلاند مدن مسبح عبدي أي شعب سوماليلاند كتعسيدي قريدة كتمي مرحوم حاجي محمد ديريه عيقا دارود او كميدها اوضياشا قران كانت مريد دا سومالي لان وحنو مدحونوه كوار رمي مراحل كي ايه تاريخ دي مرحومكو كلها سومالي لان وحنو هالكن مانتا وجوهنا آسكي حاجي محمد او داد كمانتا دا اهان وقوين دالكا اها اما وايا عرقوها اما تلقبانوها اوضياشي ووهينا او لعرام كرو مالون والبلا برير با نقل منا ايه قف اقوام بادن iyo tixraac iyo reference loo raacaa ayaan maanta aaskis joogna ilaahay isaga ha u naxariisto jannada firdowsaha ka waraabiyo qoyskii reer maxamed oo ballaaran oo fara badan oo meel baa daafaad uu ka joogana dhamaantood ilaahay samariyo iiman ha ka siiyo ilaahay idinkii qoyskii iyo ummadaba khayr awl khayr qaba ilaahay halkiisa ay noo keen ragii u dhana allah barakeeyo hablaba oo inay sidiisa ahaadaan dad samataalis oo waayay rag allah ka dhigo dhammaan ummadda iyo shacabigana waa ka tacsadeynaynaa ilaahay isaga ha u naxariisto jannada firdowsaha ka waraabiyo muslimiintii ka horreysay dhimatayna allah ha u naxariisto innagana allah inooga daba naxariisto ilaahay qabriga u waasiciyo dalka iyo dadkaba allah inoo barakeeyo dad iyo dunyaba allah inoo barakeeyo cirka madar khayr qaba nabad waasaca iyo barwaaqo ilaahay dalkana ha gaarsiiyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada wasiirka diinta iyo awqaafta wasiirka arrimaha dibadda maayirka caasimadda hargeysa gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka salaadiin ka mida madaxda dhaqanka soomaaliland iyo xildhibaano iyo taliyaal ciidan ayaa xabaasha dusheeda kaga waramay taariikhdii wanaagsanayd ee marxuumku uu ku lahaa nabadda iyo horumarka soomaaliland iyagoo allana uga baryey inuu naxariistii janno firdowse ka waraabiyo waxaan joognaa aaskii geeriye marxuum maxamed diiriye oo ahaa marxuum weyn oo qaranka ka baxay sida la sheegay nabadtalis ahaa ummadda uu soo shaqeeyey ay daliil u tahay geeli uu celiyey xilliga adkayd waxaa ka muuqataa maxamed diiriye wanaaggiisa iyo axsaankiisu dadka isugu yimi janaasadiisa ilaahay waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dembigiisa ku dhaafo shafaacada inaga aqbalo ilaahay ergaanunahay ergada allah inaga aqbalo dembigiisa allah dhaafo dembigii waalidkeenna allah dhaafo ka muslimiintoo dhan allah dhaafo ku wixii nool ilaahay ha u kordhiyo badqabka iyo caafimaadka inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxaan ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu jannadii firdowse geeyo ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidiisba ha dhaafo iyo dembigeennaba waxaan si gaara u tacsiyeynayaa shicibka reer somaliland iyo wasiirkeenna tobano waxaa kaloon tacsiyeynayaa dhammaan ummadda halkan isugu timid maalin walba qof inagu qaaliya baa tegaya inta nool bay u tahay fariin iyo cibro qaadasho in halkaa loo wada socdo halkan maanta waxaynu ku aasaynaa odo weyn ilaahay baa weyne dhaqanyaqaan ahaa nabadoon ahaa deeq lahaa dood lahaa ummad dhammi maaragtay harsanaysay geed kastuu fadhiistana dood uu guul kala yimaada la fadhiisan jiray qof kastoo u tagana si fiican u dhegaysan jiray waan la isu daynaynaa dunyada waxaad waartood joogtaba maalin baad dhimanaysaa laakiin qofka waxaa wanaagsan uun adduunyada intuu joogay uu nool yahay inuu taariikh samaysto maanta xaaji daarad waxaa waxaasoo dadii ilaa madaxweynihii qaranka ugu joogaan waa qiimuhu lahaa waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo u horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo dhammaan shacbiweynaha soomaaliland oo uu ka baxay oday weyn oo qaranka jamhuuriyadda soomaaliland odayaashii qaranka soo dhisay ee tacabka faraha badan la geliyey jamhuuriyadda soomaaliland oo maanta aaskiisa aynu joogno runtii
waxaan mar labaad si gaar ah u tacsiyeeynayaa wasiirka Axmed Maxamed Diiriye Cige oo aabihi Maxamed Diiriye Cige daarood aynu maanta ku aasayno koonfurta magaalada Hargeysa halkaasii oo ahayd bartii uu geel ku celiyay qofkii ugu horeeyay ee geel runtii celiya geelashii dadkii hore kala dhici jireen celiya runtii كل نفس دائقة الموت كل نفس دائقة الموت إلى أي واحد نبرينا إنه إلى هاي إرجعي من هاي إرجعي سلامات بين من هاي أهل كيسي يدد كيسي بين من هاي إنه إلى أي قبر كون نوره محمد ديري إجا أدوان أحسن بوها وحانت كجرام إساء قارك يوم ما أنت مدحويني هورس هذا يا أسكيسي كسو قايب قلي سلطان عثمان كيو لدر دار ماي بايا كسو قايب قلي وعاشق عثمان ولياشي سي يوم مدي إله يوم باقي سو قايب قشي قبر الله ونور إن الله لهي أسكي وحن تشوغنا محمد ديري إله قبر الله ونور قبر الله ونور قول كحق إله وافتي إله وحر قبر إن إرجع إن إرجع دي لقى أقبل الله نجيله إله نجا أقبل إله نجا أقبل أمانتي سوى دعاء مانتونا دعاء هلو دمئيو هلو ودا دعائيو إنا الله وإنا إليه راجعون واحد ساكي نقاد انتي تليوين ومدد لما انتي انت كرتي انت مقاشي با كسو قيب بشي لما انتي مهور سبري من الله نقاسيو عائلة دي رياد دارول أمر رياد محمدنا سمري ايمان الله كسي أمر رياد نور با انت كرني سايل كان لما الله كسي سمري ايمان madaxweynaha uu abtiga u yahayna samiriye iman iyo dawladdiisa ma samiriye waxaan leenahay samiriye iman Allah inaga siiyo dhamaanteen raaskii uu ka baxayna ilaahay wax khair qaba oday taliyo ha mustanbeed buu ha dawlad iyo dadweynaba dadkii loo tagi jiray ee talada loo geyn jiray mustanbeedka abuha